ama cabdullaahi farmaajo idinkana waa ogtiin, annagana waa ognahay dowladii dhammaa oo soomaaliya xiriir kala lahaadna waa loo soo wada jiray, qaarna xiriirkeenna aad iyo aad u xun yahay. Sacuudi Arabiya, Imaaraad, Egypti, Jabuuti walaalnaha, Kenya waa la raraa, dadka maxaa la geeyay casmara iyo dooxa loo qeybiyey, ganacsatada waa soo barakceen, halkaa dhowayhiin dadkii dhammaa dhibaata. Waxaa ka daran intaas wixii waddankaa laga soo shaqeeyey oo dhib la soo maray ood ogtihiin, oo 20 sano la soo dhaafay, la soo dadaalay, maxkamadii ha dhihin, diwaysiinta ha dhihin, dowladii isbedelay ha dhihin, qof walba aflagaado iyo dhib iyo cay. Markaasaa mar waxaa leeyahay 1991 inuu celinayaan 1991 see lagu celinayaa, inta lagu soo dhaweeyey oo dalkan lagu dhiibay oo lagula shaqeeyey oo lagu garab istaagay yaa Soomaaliya wad weriyey. Fahad Yaasiin, talyaani sugidda, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka go-an dadka Soomaaliyeed inay god ku ridaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka fikirtid mustaqbalkiina, iska hilmaama sheekadan ah murashixiina xadiidan, murashixiina dhib wada, murashixiina wax kicinaysa, waxba kama jiraan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa tada dalka inuu xoogo isaga iyo taliyihiisa nabad sugid cid looga cabsaa ma jirto. Dadka waa la caburin karaa maalmo, dadka maalmo waa la caburin karaa, bilo waa la caburin karaa. Aniga hadda last week xafladan meesha ku qabsanaa laga diida wiil yaraa iyo taliyaha booliska xaafadaana, waxaan ku yiri amarkii aan kusoo siiyey taliyihiisa booliska maca waxba kama ogey war, wiilkan kusoo laabtay niisa cisisoo niisa oo booliska xukumeed iska warma idinka, waddankaa dhibaatada ka jirta waxaa la yaabuwa. Waxaa ka daran dadka minida loo caayaa, madaxdii horaa la caayaa, waa la filgaadeynaa, qof kasta waa la dhibaa. War 8 February haddii la gaaro xukuumad dadkan laga wareejiyo maxay rabaan markii la sameeyo ilaahay ku dhaarshee, sidee rabaa in loola dhaqmo? Haddaa gabaraha meeshan ka hadashay waxay tiri waa gabar runtii aad iyo aad u niyad fiican, waxay tiri halaa iska dhaafo haddii xataa wax kasta ay dhacan dalkan waa run, laakiin dhibka jira waxay tahay nin rabo inuu ku boobo oo aad ogto habeen maalin la soo taagay, miyaad leedahay haddana hadha wadanka xog baa la wareegaa loo dhaafo? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka oo maalmuhu dhiban yihiin, iyo taliyihiisa nabad sugidda, sharci ayaa laysaga celinaa, shuruucda dalkan waa ku soo tunteen, sharci ayaa laysaga celinaa, sharci ayaa laysaga celinaa. Hadday sharci baal maran ay ku wadaan galabtaa ugu dambeysa guddiyadii ee magacaabeen waogtiin shaqadiina wataa layidhi, waxay soo saareen jadwalkii si gaara. Horta waxaan rabaa inaan ugu sheego madaxda ka soo jeeda iyo shacabka dowlad goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaa la rabaa madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug inay runta u sheegaan.
مدحت هيرشما يقلمو ذي إني عقول هذا محمد عبد الله فرماجو إنه مدحت نظم يا هذا حمر خدعه لقيه الماي إنا وقتنا للجربة دقت ولا عليها إنه قصيو جيد الصومال لأن أول رمي هذا الوقف صدق أو سياسة دو ذي العبرية اللي بوانا فيه من عيان وحال الله نوطي ما سوش يقول ودل كان ودل فرماج يفاد غالا كران معها أنا أكل الشوارين وحبايا معلومة غالا كران وحال الله أنا هنتو سوش يقول عبد الرحمن عبد الشكور دعوين حسن الشيخ حسن قير دار قيل عنيق عبد الكريم قول رجل ميدا وعين على مدحوين قرقر انت لفر يصير عن رانو ما عملك ببرنين ذلك تبغوا علنين فرماجي فعلنا كين إلى بابو سديان كاي سيدا صوت كلام مدحوين شريف شيخ أحمد عبد الغادر عصب لي رجل ميدا وحار على تير شمال فريستان رنت وشاك على كلهم محاب بلدان يجبلان يقارن إن إسكحور أيام فهد يفرماجو كريتريس نور ودعانا عن سكر كلوك في السنة والسياسة الحمو والتشحم الشعب وإني عقادان فهذه فرماج ملعي كتريان مجرته